maanta goorbo raxaweyntu aaday dhinaca culimmadu ugu fiican yihiin masaajidkii soo buuxiyeeno markuu meelaha fiifiiriyey iyo hadal yaa ma aqaano anugu ma arkay waa laga yaabaa inuu warku iga soo daaho kuma dheeraanaya gargurte keligeed talisnimadii oo dabada ka reexayna kolley waa socod waysa hal sano uu jooga baarlamaanka waa isku wadaya wax u noolaada lama arkeene qorsho siyaasadeed oo siyaasiya oo baarlamaanka la isugu keeni kara male kii ka horreeyey afartiisii marka uu dhammaystay ay dhammaatay baarlamaanku haddana asay wada taageersanaya inuu laba sane ugu dareen oo socowaysa kanu hal sano oo asoo kii baraajaynayo oo baarlamaanka hal sane isku keeni la ayaa marka saddex sano dhiman maxaa u malaynaya baarlamaanku labaatan uu noqon doono shariifka waa yimid xasankii waa jareeyo hadda waa ka ergooyin iyo yaa aftahan yaa maali jiray dadkii xilalka ku dhoodhoobayo isxaanka ma ahane shariifaha kolley mucaaradahe waxaa waaye reer budland inuu keenaa laga yaabaaho reer banaadirku budland la-aanteed filana ma tagaan siyaasadna ma galaane habartaa dhiiqa lugaha noo gelinayso filin irira keenta filinka irirkuna ma soconaayo maqaayadii yaraadoo la shida jiray majaritaan la-aanteed shidmi mayse maxaa talaahay marow haysaa marka howlu taallo waayin meeshay aadaan arkaynaa soomaaliya waxaa waaye maqaayadaa laga wada qaday dowlad kama jirta ninkii ergii helaayay iyo ninkii kalaba waxaan calanka buluuga lagu soo qaaday hala boobo waxaan rabaa taas qodobkaas markaan ka baxo kuma dheeraanayo howlaha dowladdu ima qusayso filinkan waa loo wada jiray dowlad yaana dhihin dowladu ma jirtee dadka soomaaliyeed nin walbo yaan lagu dowladayn nin walbo deegaankaadada iskale nin walbo meeshan dowlad kama jirto war waxaa arkaysaa nin labaatan sano jiro oo jeneraal adduunka intay ka jirtaa adduunka intay ka jirtaa darajo markaa maanta dalacdo toban sano kadib inaad dalacdaa la rabaa haddii aana dagaal waddan kalaa u dhicin oo bilado iyo geesinimo iyo wax laysku siiyo marka meesha dowlad kama jirtee maqaayadaana la wada shataa calankaana la qaataa wixii lasoo helna waa la qaybsadaa taas marka taan uga baxo arrinta xalfoolen haddana gala dulmi horta lama rabo kaldaraduna ma fiicno ilaahay kama raalli ah anuu dadkayga ma dhahayo maanta inta baxdaan wax islaameed raadiyo dhib geysta ma dhahayo ilaahay aan kamaga galay inay yidhaahdo laakiin dadkayga marka laga qaldan yaho deegaankooda loogu yimaado waxaan leeyahay waxbaha reebana ruushka aheedeen iska ahaada ruush maa ukrein u daaha waamay ruush maa malawi u daaha waamay ruush maa waddan afrikaan u daaha waamay ruush maa yurub tiirar u daaha waamay laakiin anugu dadkayga wax islaameed inta raadiyay meel kale ku dhimanayo oo dad kale wuxooda ku haysta weligay ma arag markii loo yimaad laakiin inay wax asturaan aan aragna xalfoole horta dadka raadinayo oo deegaankoodana aynu ku aalin iyo hiiraan tahay ayaguna deganaynay ogyihiin weligoodna wiiluhu dhimanno ciddii ilaa 2014 lagu soo weerari jiro wiilashoodu ku dhammaa jireenoo hubka la isku ridaa guryaha ka gubi jira waa annaga taa marka taas looga soo gudbo waxaa jira dhul kaloo beereed oo meesha u dhow waa ku lagu duubanaan ee ilaa khawaariijtu nagu dacwey jireen ayagoo la socdo nagu dacwey jireen ee horta u lagu duubanaanaya xalfooley afka ugu soo taagan xalfooley adiguna ma degene deegaankaadana kuma taalo maalmahan waxaan arkaa abgaal gudoomiye degmooyina abgaal saraakiila abgaal odayaaloo miidiyaa taagan soomaaliduna aragtay anuguna arkay waxay leeyihiin ugaaska xawaadle waxaan ka codsanaynaa yuusuf dabageed waxaan ka codsanaynaa cali jeyt waxaan ka codsanaynaa xalfoole xawaadlaa dhul naga haysto muslimkuu ogaada soomaaliyey ay leeyihiin horta abgaal mid waa ka rabaa muslimka ilaahay ood miidiyaa kala hadashaan inaan ta soo wadaan dhulka aad leedihiin oo xawaad la haysto aad keentaan waa laydinka rabaa xawaadle dhulka abgaalood haysato ka tagaa laleeha waa hadday jirto maba jirto dhul adinku aad leedihiin oo xawaadle xoog ku haysto u leeyahay anoo xawaadlaha dhulkaanu abgaal leeha xoog ku degan haddou jiro abgaalow dadkii dalkii dadka lagaad la hadlaysiino miidiyaa tuurintiini muslinow kaaliya dhehe gacanta ka soo qabto muslinow xawaadle waa kan qoriga wato meeshaan anaa iska leh iiga qaada dheh cidab darragii horta in laysku xidgudbo lama rabo mugta nimay waxaa jirto oon maalin horen idiin sheegay beero meel ku yaallo oo abgaal aan shaqay xawaadlaan iskala beera abgaal shabaabay noo soo raaceen labaatankii ahayd labada kun iyo labaatankii ahayd walaalahayna abgaal niman khawaariija ay noo soo raaceen maxkamad aadan yabaalay nooga yeereen nama kala qaban islaamnimada numa kala qabato dirisnimada naguma kala qabato dhalyarnimada naguma kala qabato inaan isdhalnay oon isla dhalanin naguma kala qabato hadalna waxaan idhi abgaalow shabaab shalow yimid birina waa taga maanta nimankaas khawaariijta oona xiriir nagala dhexeyn oo
واللي جيران حكومة أو سن جيران ما شاس كلا جوجن واللي جينا عنا شباب درسنا هنقول دعوينه سك كلا إسلام نما كلا أضيال كلا ما وحكو حل سن يا حوا الله شريعة الدين تي محكمة دي ما بالي هي لحد لنا شريعة الإسلام كلا هذا لير شن هبيني أضيال شحوا الله آدم يبال جيف أنا وري كذا لو كعينه نك بكدو كذا لير أو قبل كاس حكومة قواريست وخابل سنة أيها كذا شيء ضبطك الريحة هو يري أنت أنا نقول جوجان شاتك الشباب حوالا دولك إيدين كقادة إلهي وحو قدر محكمة دادك قادة إني أب قالنا نغن حوالا نغن وإس الخواريش تأيقو دعوودين وان إيه إنه ولا لو هي جين عدو جي هي جين نمن جبولين كي لغا كينا عاين ولا أقون دولك إيه تاقين وأركين بحيرين أرما قبيل كما قلي إني دولك دادك أنا إسكالي أب قالوا محكمة دو إبري كو حكمت حوالا لو محكمة دو وحادة لو هاي كو حكمت وإس الخواريش تأيقو أي كيس كفرتين في العادة جبالو دسان وضي على هاي نعي محبوس كوغو حرتين واس كبحان حدا وحي ودقي دقون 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 لين مال مهان إذا عدا وحي كمغلان تدع إذا ما الدولة ده قبيلة كلاكو ويرا راي مغلان أبقى لو مرة بعدنا وكوغو علنا أما قريش قبيلة وضع أما قري دولة وضع سلاب قال كهورتتها وحانا إهين هوب دولة كامت إغايو ولال كان اسمه رئيسي أدوغونا مصاقوته أسوغونا مصو كوي هاي مصو كادانا اللي اسكا مقوب الدونك انتو جري ماشا دقنت كانونا ماشو دقنا وحانا تهين هب دولة كاما دقا مصو كاد هيسكا قبن أبقى وحي كاما خانو لغا هايستان مصو لنكا توس مصو لنكا كا قبانا دي وحيوك لغا هايستان جرت إذا عدان ترادة بدن إيو وحانا الدمية دع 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 ليدا نقباف حالي حوك تسردون كوحان كوي على ساكا إني ماشا صوار الربين إذا حالي ويشرين شرك نينجوغي إلهي واحا واحا نوشا يقول نوم واي أنا ساكر الله لو حوري حالي مركي اللي سوالي استوى عليه عيدا كالسنة الحكومة دان حوالا كو ويرارن حوالا الدولة دو كبوحا سو كو الدولة دو كجرابان على ما درر كران وميل والبا جوغا غور غور يو آذن يبال وردي يقول كأبقى هاوا محان سمعينا يدهن إذا عدهم كو العلين ينا واحد لينا مصلين كا وقد دعوين ينا صوماليا وقد دعوين ينا يدهن إذا عدب بضانا صوص عدوا هاد للربان حوالا واحد ربا أيقونة إن هادلان أي رادين وبنتيس نكان إسكاه الله إذا عدت تاجنا دولا أنا لقاه يستعداه وبنت هذا حلفوني يا بقى نتيس كوارك متى كلا سوام على ذا أيوة إلا هادلان أنا هاد الله هادلايو لا بد كوني أفرج طبعا كإلا حتى سوام عليه إذا عدوا يكود هرنا يوتيوب كحلفوني دجال كذي نوي باري كراني ما خاوي الحوالا كل ما يسول سو وير وجريها لقى جبعة دجال كحلفوني دجال كحلفوني دجال كحلفوني عدت دريس شابي حوالا حوالا ماشى الدقناة شابنا وصو ويرا حياتها مركة أبقى حوال فلو دور رادينا واحد جرو هو ميديا اللي جيه لها أصدق على حلفولي كالصعود وحوالا شان يتبون ويلو قد مات شباب كان الله بعتني سداد وقد مات لابد كوني شان يتبون كي واحد دقال كاس إذا عادوا كتورا آدن يبال وحالا قالها وليد إسلام كان قرب تاقن هاي وان كوريجين بستوين يعاقدو أبقى لك شباب كي لصعودين كان حلفولي كده وعنه اسبتال أبقى له لقينا كان دلنو قبور أبقى له الودوجة وحتى هاي ما هنجيت هلا يجوك يانو هلا يجوك جناحه هلا يقبصه هدي اللي سووا مرك إذا عدل لقى سور رادي أو رالي جلين قبل هلا يجا قال أنا جو إيه بيش أبقى وليه ده عنكور يجي نجيل نور وليه ده عنكور يجي نراشن وليه ده عنكور يجي نبستويني عاجدي ده حلفولي وده قال قصه ده حوالا لا درر هاي ده وع أبقى له كقادة ميت كشباب أبقى له كقادة إسلا حلفولي دي هادر هادي عن مركب ما أنا أولا ما أيقا أولا ما لقا أولي ما ملكا لقا صدري أنو قم أوي ورقال درالة ما قولي استي أبقال هو أكتاي أنو غنو أكتاي صومالي غنو أكتاي دول حواد لقو ولي يسكو لمانا يواسوق الله أو إذا عدها كل جرو إنا أنت تسوى أدو أد دكتا أد هردو أو حواد لنا مال حقا أنت أو هردو ما دعيسو وحانا دعينا نيو لسك ما دعيو حساب خلدنا لسكو ما نفصل أدونك واحد جرو واحد دعي كرو iyo waxaan dhici karin xalfoole inay dul abgal noqoto abgal saaxdo hurdo oo xawaalana ka tago waxaan dhicin waa abgal aduguna waa ogtahay aniguna waa ogaa wax kala haday jiraan realityga come to reality hal isugu yimaado xalfoole afkar naga xadee wax kala naga maqan dhahe wixii muslimka tusa muslimnimada lama diidan walaalow shala shabaab isoo raacday walaalow aanu la dirraa hadbi u qasiisay walaalow aanu la dirraa markaan dhaawacaad qaadisay markaan dila duugaysay إلا هذا أنا أقول لك إذا عاد كحال على رب توري إذا عاد وحبكم على الوبان هدي هذا
dad meel degan inaad weerartaan aad isku soo garateen waxaad ka heshiin dadka waxbaha ka siinaha ku socda ni wuxuu raba laga miceliya haddii kale come to reality dagaalkii xalifoolay fiidiyogan qof walba soomaaliya markaad aragto googlekaada ama youtubekaada intaad gasho dagaalkii xalifoolay ku qor marxaladaha ay soo martay iyo dhimashada ka dhici jirtay intaasna waxaan ogahay oo 15 sano maalin walba xawaadle iyo shabaab xalifoolay ugu dirari jireen in uu abgaal raadi jiray inuu shabaab gacantiisa xalifoolay ku qabsado mar walba oon aadan imaanay naga soo weerari jireen iyo ceel barf waa la jibi jiray ragaa joogi jiray ciidan hadda shabaabka yiraan lagula dirira ka hor xalifoolay nimanan dowlad ahayn oo laakiin macawisleyda hore xawaadla oo 370 askarihi oo deganay oo lagu ogaay oo 15 sano oo shabaab joogay sida amisonto soomaaliya uu ilaalinayso xalifoolay uu ilaalsanayo 2015 iyo 2014 kula dagaalamaa joogay oo la yiraahdo amisonto macawisleyda oo markii tardo dagaalku maray ayaguna isku soo furay meesha oo markaas meesha waxay ku joogeen shabaabku markuu ka noogay inuu yiri waa idin dhaafayna idinkuna dhaafa way joogeen dagaalkana dihiiraan ummadu 2022 arkayso ka hor ragee shabaab xalifoolay isku dilaayeen oo deganaa oo shabaab xataa markii hiiraan kala soo weeraraan ay ka wareega jireen xalifoolay iyo nimankaas naga leeran dhihi jiray marka haddii shabaab shaatigiis abgaalo xalifoolay kuugu suurtageli waysa midka dowladdana kuuguma suurtagelayso shabaab kaliga aadba ku jirtee dowladdu waa ku wada jirnaa marka waxaanad lahayn ha raadin waxaanan adduunka ka dhicin ha ku fikirin waxaanka soomaalida ka waaniya ka mid oo ah qiyaaliga iyo beenta adugu hees ku sheegan aan dadka iraado.